xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u ciid maxamed axmed muuse oo maanta magaalada hargeysa wareysi gaara ku siinaya telefishinka erial waxa uu xogayuhu ka hadlay xadhigga ay ciidamada booliska somalilan xadheen agaasimihii telefishinka universal ee somalilan maxamed caabi talabaad xadhiggan agaasimaha iyo xadhigyo kaloo badan oo uu ka mid yahay maxamed caabi agaasimihii universal tv cabdicasiis aadan jarawo ninkii naafada isna ahaaye oqoonyahanka ahaaye xalayto uu ka hadlayey ninkii garsoori xukumay ya oo haba yaraatee wax qancinaya bulshada iyo xadhigooda wuxuu ku sugnaa aan loo soo bandhigin aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa mana aha dee qofka in sida neefka xoolaha inta suuqa la yimaado booliisku halku ku qabsado wuxuu baan yahay sistamka sharciga ha la soo maro lama soo marin aad baan u cambaaraynaynaa arrinkaa maxamed caabi ama universal wuxuu sii daayey cabasho bulsho cabanaysaa bulshadan waxbay ka cabanaysa wixii ay ka cabanaysay ilaa iminka baaritaan booliis ku sameeyey oo bulshada usoo bandhigo leeyahay saas waxaanu ku sababaynaa in maxamed khaldanaa aanu bulshadu khaldanayn ama bulshadii dhibtii loo geystay ee laga hadlayey runtii kamaynaan arag waxaanu leenahay ninkaa horta xoriyaddiisii ha loo soo celiyo dhammaantood dadkan sharci darada ku xidhan ee xaq darada ku xidhan ha loo soo celiyo baan leenahay xoriyadoodii ay xaqa u lahaayeen ma jirto de qof layskaga haystaa ama rumaan inta marka horena suuqa laga qabso de macnaha afduubbay waa kaanaysaa sidoo kale xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u ciid maxamed axmed muuse waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee gobolka sanaag wasiirad tamishle ku tegay gobolka sanaag waa siduu hadalka u dhigay runtii arrimaha bariga waxay u baahan yihiin in loo wajaho sidan iminka taagan si ka ballaaran hadday noqoto xagga horumarinta deegaanka hadday noqoto arrimaha bulshada hadday noqoto colaadaha meelaha yaryaray ka jiraan sida looga howlgeli lahaa inkastoo aan arkay wafdi baxay oo aan meel kale istaagan oo dalxiis daala ku tegay oo ay hogaaminayaan wasiirka gaadiidka iyo wadooyinku oo dalxiis iyo wasiir ku-xigoonno meesha marayay uma baahna baan odhan lahaa horta iyaga dee sanaag dalxiis uma baahna maanta waxay u baahan tahay inay hesho xaqeeda inay hesho horumarintii ka maqnayd inay hesho adeegyadan iminka laga fulinayo gobollada galbeedka de tii ka dhignayda xaqa u lahaayeen runtii aad baan uga xunnahay in maanta abaaro iyo colaado yaryar iyo arrimo ka jiraan in dalxiis ay horta ugu baxaan waxaa kale uu xogayuhu ka hadlay biyaha ceelafeyn iyo goobaha waxbarashada ee degmooyinka ceelafeyn iyo darar weyne oo ciidanka ugu baaqay inay u banneeyaan ardayda waxaa jirtay iskabada darar weyne gudihiisa oo ay dhibtii ugu dambeysa ka dhacday iskuullada ceelaf weyn oo aan dhibaatoba beryahan ka dhicin ayaa xeryo ciidan isu bedelay oo ardaydii wax ku baran lahayd meelay wax ku barata aanay haysan oo de ay ka mid tahay adeega bulshada waxbarashada ay ka tahay iyadoo marka horena aanay caafimaad haysanin oo caafimaad dhakhtar caafimaad oo shaqaynayaa jirin biyaha foostadu ay ku taagan tahay kotokun halka biyaha iminka waxaan arkaa biyaha keliya laga hadla oo hargeysa moogta biyaha ceelaf weyn soddon sano ayay ku marayeen markay ugu yaraato iminka konton kun bay taageen saacaddan taa kale ciidamadu inay ku xiraysan yihiin waa dhab weeyaan waa dhab waxaanu leenahay ciidamadu bal horta ha u banneeyeen meelihii waxbarashada aasaasiga ah ee ardayda ha loo banneeyo runtii waxaan aada u ammaanayaa militariga oo mar kasta goobaha uu ku sugan yahay si wacan oo aan laga soo cabanayn oo aan hal qof oo maalin ka cawda garan maayo runtii waxaan leeyahay ha ku daydaan booliiska laftiisu oo dee bulshadooda ya cadaalad ha ugu shaqeeyaan ugu dambeyntii maxamed axmed muuse xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wuxuu calaamato su-aal saaray labada mashruuc ee g b l g iyo s d f kuwaasoo ku tilmaamay in ay guud ahaanba ka khatan yihiin gobollada bariga somalilan shanta sane soo socota s d f-ta waxba la qorsheeyey waxaan la qorsheeyey sidee loo qorsheeyey baa taalla waxaad moodaa in hargeysa keliya laga dhigay dalkii s d f-tii boqolkiiba ay lixdan qaadatay ama shan iyo lixdan sigisti berzen
walaa taan ha lagu noqdo de la sool markaas shan kun si markaa 5% siiso ya boqolkiiba shan markaad siiso gabiilena boqolkiiba sagaal siiso de cadaalad ma noqonayso waxaan leeyahay ha lagu noqdo madaxweynaha ku xigeenka waxaan baqabaa inta badan waxaan isweydiiyaa madaxweynaha ku xigeenka dalka malaa umooda ergaabo ceelaf weyn garadag degmada ergaabo degmada laascaanood degmada garadag degmada ceelaf weyn dhammaanteed waxaad moodaa inaanay uguba jirin qorshaha horena waan ugala hadalnay dhowr jeer hore waa kala hadalnay laakiin iminka sii qaawan bay noqonaysaa in loogala hadlo waa maxamed bashiir nuur greeg iyo cabdiraxmaan daacad aerial tv hargeysa